macna wanaagsan aqaarta wada la xirtay halkani oo aqaarta YouTube kulana mar walba nagala socotaan waxaan ku soo qaadan doonaa xildhibaanad maanta lagu xalliyay eelboorka magaalada Muqdisho shalay waxaan idin sheegnay in xildhibaan ka soo jeeda koonfur galbeed sawiradooda la geeyay magaalada Muqdisho eelboorka inay ka duulan loo rajeeyay inay aadaan baydhabo in xildhibaan sareed maxamed cabdulla oo ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa markaasi maanta lagu xanibay in waxayna ka tiraahday xanibaadeeda wax yarna la dhageystay xildhibaanada luqada dadka inta badan inaysan fahmin laga yaabaa maayga aniga naftigeyga dadka aan fahmayna ka mid ahay waxaan ka fahmay sharciga aniga ayaa dejiyay xildhibaan aan ahay laymana celin karo intaas waan ka fahmay laakiin hadallo kale oo micnaha afraxweynka aad ayuu adag yahay marka inta kalena qolba waa fahmi doontaa marka xildhibaanada dadkii liiska la geeyey aan shalay idin sheegnay eelboorka aada cadda ayay ka mid ahayd si weyn ayaan falaqayn doonaa xagga ku soo qaadan doonaa damac Itoobiya oo soo gaaray gudaha Soomaaliya sida uu kusoo gaarana ku sheegi doonaa horta marka hore xildhibaan sareed waxaa laga celiyay magaalada Muqdisho waxaana la sheegay in hay-adda NISA ay hor istaag ku sameysay loo diiday inay u gasho baydhabo inay tagto siyaasadda Soomaaliya iyo u dhexeysa koonfur galbeed maxaa yiraahda dowladda Soomaaliya koonfur galbeed u dhexeysa way sii xoogaysanaysaa xasan maxamuud iyo lafta garen way sii kala tagayaan waxyaabaha la isku haysto waxaa ka mid ah lafta garen waxaa la leeyahy wuxuu la saftay dowladda Itoobiya eedan weynaa dul hoganaysa Muqdisho inuu tago diiday waxyaaba kale oo fara badana soo socdo ciidamo Itoobiya ciidamo Soomaaliyeed Itoobiya looga dhigayaa oo la tababaraya calanka Itoobiya inkii koonfur galbeed la iskula dhejinayaa halkii Soomaaliya lagu dhejin lahaa waxyaaba fara badan ayaa markaasi la sheegayaa in arrimahaas oo dhanna waxa waa cadaadis la saaray dowladda Soomaaliya oo dowladda Itoobiya ay ku saarayso laakiin arrintan ilaa goormay sii hirgeli kartaa waqti badan ma jirtaa oo ku sii hirgasho ma suurageli kartaa in hadda Itoobiya ee maamul dhan iskala wareegto horta inta badan waxaa soo baxay warar aada loo hadalayo wararkaas waxaa ka mid ah in ay leeyihiin beelaha maxaa la yiraahdaa digal iyo marifle iyo beelaha ee Soomaalina kasoo jeeda ee beesha isaaq labadu inay leeyihiin horta hawiye nimanka la yiraahdo waa in dhib la gaarsiiyaa oo laga aarguta oo jab ay gaaraan oo ay rafaadaan horta soomaalinimo ayay hadda taagan tahay raxweyn iyo maxaa la yiraahdaa isaaq ayaa soomaali duulaanku ah maxaa la yiraahdaa hawiye meesha ma taagno arrinta dad baa qabiilana is kala sarifayo marka waxaan dhihi lahaa Itoobiya ayaa soo duushay oo dhul soomaaliyeed u socoto marka baasha hadii la qabiilay waxba ma tarayso gudaha Itoobiya ayaa waxaa ka jirta xaalad halis ah qoomiyadaha gudaha dalka Itoobiya ka jira waxay leeyihiin waraabi anagoo kuma raacayno soomaali duulaankeedana kulama socono mana doonayna soomaalina la dagaalno halkaas waxa ka dareemi kartaa inaysan isla soconin gudaha dalka Itoobiya Itoobiya diiday inay Abiy Axmed la dagaal gasho adigoo Soomaaliya maanta ma Abiy Axmed la dagaal geli kartaa hortaas wax micnaha ma samaynayso dhulka Soomaaliyeedna hawiye ma leh daaroodna ma leh maxaa la yiraa qolo kalena ma leh oo goono u leh ma jirto ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya marka haddii nin maamul ah oo markaasi dantiisa ka dhex arko inuu Itoobiya la safto adiga shacabka ku qaldamin ninkaas qabiil ha u raaci sababtu waxay tahay Itoobiya dhulkana lama lahan badana lama lahan annaga waxayna iska leh marka lafta garen iyo musabiixi way qaldami karaan wayna la safan karaan Itoobiya laakiin haddaa qabiil ku taageerto ayaa dulli noqonaysaa oo beri ka maalin amxaarka iyo oromada ku adoonsan doona adoo jooga weliba dhulkaad baayo bokol adoo joogo oo weliba maxaa la yiraahdaa tog dher iyo joogo maxaa la yiraahdaa iyo marodi jeex iyo waxa la sheegaa nama garanaa gobollada cusub ee Soomaaliland adigoo joogo ay waxa ku adoonsan doono ama ku gumaysan doono maxaa la yiraahdaa amxaar iyo oromo taasna inaa ka digtoonaato waa wax wanaagsan fahanka Soomaalida ka maqnaa middaas ah in mustaqbalka waxa ka imaan karo hadda waxaa la dhihi karaa dee qabiila la socda meesha ma taagne dhul iyo bad iyo beri Soomaaliyeed ayaa la difaacaya seelacii lagu hayana hawiyana male daaradna male waa dhul markaasi dad la yiraa Samaroon iyo Ciise ayaa iska leh marka sababta dadkaas loogu dagaalamay waa soomaalinime qabiil ma taagno dad waxaan arkaa marka baraha bulshada aada u bunbunayo dhahay meeshan waxa weeye Itoobiyaanka waxaa la socda daarood iyo raxweyn iyo isaaq waxa keliya lagu yiraahdaa waa hawiye taasi ma ahayn baasha sida loo dhigayo ma ah baashan Itoobiyaanka la soo safto yiraahdo hawiye weerare taas fashil ay noqonaysaa ceeb ayaana kasoo gaarayso marka waxaan dhihi lahaa baasha qabiil ma taagno dowladnimo iyo waxay taagan soomaalinimo iyo Itoobiyaanimo ay taagan tahay cidda markaasi ka qayb qaadan karto ka qayb qaato cidda aan waxba u tareynina askaga aamusto ummad Soomaalida ka badan laakiin qabiil baa lafta garan iyo musabbiix ku taageera wax micnaha ma samaynayso marka xaaladda u dhexeysa koonfur galbeed xildhibaanada isla xanibay way sii kordhaysaa in qeyla bilaabato sharci dejin aan samaynayna xashiga xilka tuureyna iyo barnaamijyo badan aan soo kordhay ayadana waa waqtigeeda ayaan falaqayn doonaa xaaladdu marka madaxweyne marsay Itoobiya in gudaha Soomaaliya ay ka dhex bilowday inay markaas ka kalumaysato sida ugu dhex bilowday matalan
يعني حاول مع ملاذ كجرو بدها الصومالية أي مركز سفر قليل وين قصة ميسي قارن هندات قصة ما نسي إلا سيدو كان فرق البيضة كلته يعني هرشوا القائب كبدة أح في محل هذا بطلان أي قصة ما نسي سفر قليل سيدو جوب الآن كلته فرق الأد وين عدم أي كان يسوي إيه هندات فربضان أي قصة ما نسي قبل قدوة عشان إذا شكنا إنه ولا عدم إثيوبيا أو جوب وين وقصو قاري عبسي كلا شك هذا شعب كمركز ريج قدو يعلم إثيوبيا سوكر راح قلي ما دام قرحي يمين اللي قول لي متى قلي حاجر تقوشين كلا فربضان دولة إثيوبيا كلا ده إن الصومالي كلا جيسو قايب قايب إنه كلا قاطو إسكودرتو ما مال الصو راح قشو لقال سيسو وحياة بدن ومركز كلا دوان قصة ما يسو سيس الصومالي إسكود عدو دوات إسوق جيسو أي قال سهور كان قبل قبيل مثل هذا حل ليها كوفر قلبت على شبيها إذن كقتليه إن ما نإيمان كان دولة فرق صومالي إن كوفر قلبت إنه أكثر سند فدرال كوستك تا ومامل كثر سن محل له فدرال كا هذه عيد مدة بقى دوت تقال هي هذه محلها على شت تقال ما هو استاهل كران سببه فدرال عيد مدة فدرال كوا جوني كوا مامل قالت كنوا جوني مركا وسلوه ذي جوي كران ماشى والوال نحمر كران مركو حلقة هذه عنا يا إن سنة عيد مدة صومالية إيش صور دافين ماشى ليه هذا إن على شبيها تريد شيء نكو كذا نمسين كده تصبح نقول سوا وحلا ليا ونقول إيه وأنا وحبا إثيوبيا كنا دعينا سو وتيار كسر وسير كأرمه الدبدة إثيوبيا إن دور مرفوع هذا قي أبو برهان الجولة إنه يرادي إنه تليها جاس تليها عيد مذا سو إثيوبيا إنه يرادي دولة الصومالي مقدس شكل يكتل سا تاس مركو حقت شن سا إن ما مربولة إيشو جيدر إس إثيوبيا أنا تاسو أرن هل استدله صومالي ملوك لنا في فراي إن برينا وحوي أدي أدي ومنطقة قاتان ما مربولة ها كل صاحبان المركز يدك عشيقة سهوية وحن لو يرره ولا قبصده حدو أدري كوسو جسنا سيتوبيا إثيوبيا ما ظاهرته وحمق الجري ضفار ما ظاهر من الداعي وحد دين تنعبيه إذنك إثيوبيا وتاسوك إثيوبيا ما ظاهرته وحد دين تنعبته أنا ما رافته إثيوبيان صاحب ماله ولا الماله درس ماله وحق يقانك إثيوبيان كا ماله أنا واقع يا رواح مغل الجري وش لما قال داون جري سدح قال أدونك وحسن ما أنا ده فرصتك وهلان كم ما الحكي أقولنا سدح قال يا كم ذا إثيوبيا وهرس إثيوبيان ninka Itoobiyaanka maalinta Janus kugu helo si kasto kula saaxiiba ku soo dhawaana oo dhex galaya maalinta Janus oo kugu helo madaxa ku dheereena waxna xaris ku ma qoray mid kale yaa wadan kale ta asagana waa India India waxa uu leeyahay naagooda baaryaal ragooda baaryaal shaqada u daacad yihiin laakiin maalinta Janus kugu helan Hindi madaxa ku dheereena shaqalaan waa saarta duq qiimay si fiican dhex gal waxa uu leeyahay qolada kale saddexaad waa Talyaaniga Talyaaniga waxa uu yaqaan midgaha Yurub waa midgaha dadka macnaha Yurub ay liidan ayaa markaas loo wadaa marka in xal laha in ma ahayn in aanu midgaha Soomaaliya aan ka hadlayne waxa lay ayaga ay wax u arkaan in midgaha Yurub ay yiraahdaan waxaan Nobel Europeans wax la ay isticmaalaan marka anaga dadkeena beesha midgaha iyo in kuma xad gudbeen waa beel Soomaaliyeed in weyn jiraan in xal laha iyo xar iyo midka iyo dad kale farbadan oo jiraan dad Soomaaliyeed oo anaga naga mid ah marka yeesan u maleen in ayaga la yeesay isma ma ahayn laakiin Yurub taa waxa uu isticmaalaan in maxay raadada in not nob ay xileen Nobel European ma ana dadka Yurubta nasabka ama ahayn Talyaaniga marka waxa loo dhigay waxay tahay waxyaabo waxay qaanan brigad Rosso wax la oo Talyaaniga isticmaalo oo dadka gangiska ah ayaa isticmaala marka inkastoo ay brigad Rosso mar hore jir jirtay oo waxyaabo mafiyada loo yaqaano laakiin hadda ay soo yaraadeen arintaas kale waxa loo leeyahay hadana Talyaanigu dhaqan waxay u leeyihiin in qofka ay la saaxiibaan ay dhex galaan laakiin maalinta ay fursad ku helaan qorta u dheereeyaan marka mitaal ayaan ka soo qaadanay ee dad badan iyo wax qalada no fahmin ee saddexdaas marka aan waxa lagu leeyahay saddexdaas wadanba fursada ay kugu helaan waa maqan tahay taasna waxa way hardeeda waa badan tahay halag digtoonaada dheela Itoobiyaana saaxib male ninka Itoobiya saaxib ma ka doonayeen waa nin loosan maalna maanta ahayn ayuu ogaan doonaa ma sidii barnaamij shir garay mal fogaarsi inta barnaamijka barashada kulmi doona fi amanillah.